wasiirka ka tirsan koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baraawe ee xarunta maamulkaasi sida warkan inuu ugu faahfaahinay wariyaheena Fuad Shable Kafe oo Baraawe warkan inuu soo diray. Wafdigan ayaa ka koobnaa xubno wasiir ah oo kala matalayay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Ujeeddada socdaalkooda ayaa ahaa u kuura galida halka uu marayo dhismaha garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Baraawe ay yeelan doonto. Waxaa wasiirada ka mid ahaa wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Omar iyo wasiirka gaadiidka koonfur galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Eelay. Sidoo kale waxaa safarka ku weeliyay safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, horeyna uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Maxamed Nuur Tarsan. Xubnaha socday waxaa qayb ka ahaa ambassador Cali Sayid Faqi, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Belgium, ahna safiirka midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaa oo ka soo jeeda degmada Baraawe. Xubnaha wafuuda iyo maamulka degmada Baraawe ayaa warbaahinta la hadlay iyaga oo ka warbixinayay safarkooda iyo howlaha garoonka diyaaradaha. Guddoomiyaha degmada Baraawe Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere ayaa wafuuda kusoo dhaweeyey degmada Baraawe una sharxay halka ay wax marayaan. Waxaan rabnaa inaan maaragtay elboorkan naloo dhammaystiro haddii aan nahay bulshada ku dhaqan deegaanka iyo mas-uuliyiinteeda in go'aanadii ugu dambeeyay laga gaaro, la fiiriyo wixii gaabis jirana la buuxiyo, xooggana ay saarto dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaba sida elboorkan uu ku hirgeli lahaa. Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Eelay ayaa dhankiisa tilmaamay in ay tahay arrin lagu farxo halka ay wax marayaan. Ninka tamar lamaad inuu wasiirka wafdi hogaamiya una geeka halkano ana ogeeka in ata intii ana wasaaraddu ana qobaday shaqadii in korreyto ana qobada nagaya nagatay in ana hadeer garoonka Baraawe wali kale hordhaan farxad geliyaase in ana roogi geeshiidaag la dhakaay garoonka oo ana kuma ganaayn wali in sheegi in hayn oo ana teegnaay markii shiidaag la dhakaay isada xaaladda haytii lan ku warqabaan hay ilaahaydin shay mudana wasiir sidaad ogta dalka dhabaato badan jarta jidteehirinyin wala kale oo wadanka la dhagdhagaagahay garoomad way wali korrejeene umadun dhabaataysan in dhabaatadu ku kubato garoonkuna insha Allah ta'ala nagada garoonkii reer Baraawe dhib ku kubahfadeen ilaahay idin shay. Ugu dambeyntiina wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Omar ayaa isagana ka dhawaajiyay in ay rajeynayaan sida ugu dhaqsaha badan in uu u shaqo bilaabo garoonkan cusub ee diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Garoonkan maalintii aan imaanaynay bil ka hor sidan si aad uga duwanayo ahaa, maanta waa runway aad arkeysa in diyaarado ay ka soo degi karaan mar dhow hadduu Ilaahay ka raali qabo. Innagoo iskaashanayno dowladda koonfur galbeed, dowlad goboleedka koonfur galbeed, waxaan rajaynaynaa garoonkan dardargelinta hadda ee wado iyo guddoomiyaha iyo gobolka iyo guddoomiyaha degmada inaan si degdeg ah insha Allah tacaala aan ku dhammeyno rangweyga hadduu Ilaahay ka raali noqdo si ay diyaarada uga soo degi karaan mar dhow. Dadka degan degmada Baraawe iyo agagaarkeeda waxay ku jiraan cadow ayaa hareeray jidadkii ma furna. Ahmiyadda ay leedahay rangweyga waad qiyaasi kartaa marka. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa mar dhow wadooyinkana waan furi doonaa, waa laga guuleysan doonaa qolada nabadiidka ah ee jidadka naga xiratay qaadico dariiqa ah. Laakiin waxaan rajaynaynaa intaa laga gaarayana inaan runway qurux badan garoon fiican aan u sameyno magaaladan taariikhiga ah ee Baraawe. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo dowladda iyo wasaaradda aniga aan wasiirka ka ahay, intaba waan idin garab taaganahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fuad Shable, Som News TV, Baraawe.